golaha amaanka qaramada midoobay ayaa ku guuldareystay inuu cambaareeyo weerarkii aadka u cusla ee lagu qaaday xarunta lagu hayo dadka soo galootiga ah ee Liibiya ku sugan sababtuna ay tahay in Mareykanku aanu taageerin qoraalka la diyaariyay weerarkii ugu dambeeyay ka imanay xarunta qaramada midoobay ee magaalada New York ee arriga waddanka Mareykanka ayaa sheegay inuu Mareykanku ka gaabsaday inuu cambaareeyo falkaasi taasina ay keentay qaramada midoobay inaanay tallaabo weyn ka qaadin mushkiladaasi ka dhacday waddanka Liibiya ugu yaraan inta la og yahay 44 qof ayaa ku dhintay weerar ay mar sii horreysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku ku tilmaantay weerar mashaqo ah labadii saacadood ee ugu dambeeyay kulanka golaha amaanka ee qaramada midoobay Britain ayaa qaybisay qoraal lagu cambaareynayo duqeyntii dhanka cirka ahayd isla markaana dhinacyada dagaalamaya ugu baaqaya inay xabada joojiyaan balse diblomaasiyiinta Mareykanka u fadhiya qaramada midoobay ayaa sheegay inay fasax uga baahan yihiin Washington kulankii ayaana dhammaaday iyadoo aan waxba la isku afkarin ma cadda sababta ay ruqsadda u heli waayeen Mareykanka ayaa ku baaqay in baaritaan madax bannaan la sameeyo gabadh afhayeenka ah wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanku waxay sheegtay in weerarkani uu muujiyay sida loogu baahan yahay in si degdeg ah ay weerarka u joojiyaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada caasimadda waddankaasi ee Tripoli isla markaana ay ku laabtaan raadinta xal siyaasadeed oo waara bishii Abriil Mareykanka iyo Ruushka ayaa diiday qaraar qabi ah oo ay Britain soo diyaarisay kaas oo ku baaqay in xabad joojin lagaga dhawaaqo waddanka Liibiya